haatanna ku soo dhawaada barnaamijkii layska v o a inoo soo diyaariyay isla markaana inoo soo jeedinayo maxamed colaad xasan. soomaaliya oo muddo sannado yar un ka hor lagu tilmaami jiray waddan guuldarraystay ayaa horumarro muddo sannado ah isa soo tarayay oo dhinaca xasiloonida siyaasadda iyo dowlad dhiska ah waxay abuureen dareen caalami ah oo soomaaliya loo arkayo haatan waddan si tartiib tartiiba uga soo kabanaya uu nuglaanshiyihii dowlad la'aanta iyo mushkiladihii ku xiriiray samaynta dastuurka qabyada ah ee 2011-kii yegleeladii dowlad federaal ah 2012-kii iyo dhismaha maamulo shan ah oo federaala oo isxigay ayaa soomaaliya ku riday dariiqa rajo iyo dowladnimo hana qaada. doorashooyin xilalka ay madaxdu kula kala wareegeen ayaa ka qabsoomay dalka, waxaana ugu dambeeyey kuwii 2022-kii. laakiin sida ay dad badani qabaan, sidaasoo ay tahay, waxaa mar walba jiray caqabado siyaasadeed oo ka imanayay madax doonaysa inay muddada kororsadaan ama ka shaqeeyaan sidii ay xukunka ugu soo noqon lahaayeen. haddaan ku horeyno, puntland oo isu taqaana hooyada hanaanka federaalk ee soomaaliya waxay muddo ku soo caanamaalaysay hanaan doorasho oo ay awood badan ku lahaayeen salaadiinta iyo odayaasha beelaha. cabdirasaaq axmed shoole, safiirkii hore ee soomaaliya u fadhiyey suudaan oo kasoo jeeda puntland, ayaa barnaamijka eleyska uga waramay muddo kororsiyadii soo maray puntland. waxaa lagu dhisay axdi kumeel gaar ah. axdigaas ayaa qeexayay muddada jiritaanka dowladda. axdigaas waxaa ku qoran inay tahay muddo 3 sano inay dowladda jirayso. qodobkiisa 34-aad faqradiisa 2aad waxay qoraysay haddii sabab kasta awgeed dowladdu ku diyaarin weyso dastuur cusub 3 sano ee kala guurka ah gudahood golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda waa jiritaan beelayaan. xilkii madaxweynaha xukuumaddu wuxuu ku wareegayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo laga doonayo in uu muddo 3 sano gudahood ah isugu yeero shirweyne gobolladii ku bahooday dowladda puntland si ay xaaladda cusub uga go-aan qaataan. cabdulaahi salaam xariista markii la doortay oo xilligii la gaaray, xilligii 3 sano uu dhammaaday, uuna ku guuldaraystay in uu dastuur diyaariyo, la diyaariyo dastuur afti loo qaaday oo la ansixiyey, ayaa cabdulaahi wuxuu damcay inuu muddadii dheerayso. dheeraysigaas waxaa ka dhashay in guddoomiyaha maxkamadda sare allahu naxariiste yuusuf xaaji nuur uu soo farageliyo, kadibna uu taladii dalka isaga kumeel gaar ula wareego muddo 3 sano uu isugu yeero beelihii shirweynihii lagu dhisay puntland oo horoo kale. ilaan puntland waxaa lagu dhisay 1998 shirweyne ay kasoo qayb galeen erdo gaaraysa 468 ergey baa lagu dhisay. waxaa dib loogu noqday marka hanaankii waa dib loogu noqday 2011-2012 waxaa dib loogu noqday hanaankii hore. halkaasaa waxaa dib loo yegleelay puntland cusub oo loo doortay xilligaas muxuu ahaa jaamac ali jaamac madaxweyne loogu doortay. kadib waxaa ka dhashay doorashada goosha dastuuriga ay ahayd marka la eego dastuurka iyo shuruucda marka la eego. kadibna waxaa ka dhashay awood ciidan inuu cabdulaahi isticmaalo oo talada dalka uu dib ula wareego. markaas marka waxay ahayd muddo kororsi aanan salka ku hayn dastuuri. cabdi muuse waxaa la doortay 8-dii bishii January 2005 baa la doortay. marka la dooranayo miiska waxaa saaran dastuur aan sixintii la gaarsiinin. waxaa cabdi lagu dhaariyey axdigii kumeel gaarka 3 sanaha baa lagu dhaariyey. intuu hayay ayuu wuxuu dhammaystiray dastuurkii golaha wakiilada mariyey. marka sanad buu cabdi ku darsaday, sanadkaasna dastuurka cusub baa wuxuu qorayay muddada xilhaynta madaxweynaha iyo xukuumaddu inay tahay 4 sano inay tahay. cabdi muuse taladii dalka wuxuu wareejiyey 8-dii bishii January 2009 buu wareejiyey. taladii waxaa ku wareegay cabdiraxmaan maxamed faroole. cabdi sanad buu ku darsaday, laakiin sanadkuu ku darsaday wuxuu haystay muxuu ahaa sababa dastuuri buu haystay. sanadkuu ku darsanayay wuxuu haystay sababo sharciyeed buu haystay. inkastoo lagu dhaariyay axdii kumeel gaarka ahaa, faroolena markuu yimaaday dastuurkii buu dhammaystiray. faroole dastuur dhammaystiran oo afti dadweyne loo qaaday oo kooban oo la ansixiyey buu sameeyey. dastuurkaasba waxaa ku qoraa
مدد الحلهين كما ذكرناها إنه يهاي بشان فرعين تحت مركو الدستور كل الآن فيه كذب أيات الله وكيله وحصار صار اللي ساق القواد واللي جرى إسوا فجنتا مدد الحلهين تا قلاياش الحكومة قلاياش الدولة يدستور لفاق قصب على صار لفاق قصب فر ولا وش أود بسيج صاب إيران إنه قاط عبدالله والله جان قاري وحكوش السعيد عبد الله الدني وهذا ترى ذلك حية دستور كمركة حدا ودستور أفتن له قاري الحوينها ترى ذلك حية سعيد عبد الله الدني حدور هذا إنه مذكرات سماية وتقول ده هي إنه دستور كذب أفرخ ومدرة كبر عند دستور كذب لا بدل أي أبا هي حدور هذا إنه مدرة كرر صبر أما لين ما يين شرعنا ما نقنيسه ونما لين ما يين السور جليس عبد الرزاق شوالي أيها كميدة سياسيين شاكي كاقبة هنانك الدروشوين كقف إيو عضا إلا دونيو إلا غير قليو بونتلان وفي عمتها ترى دفك الوشو عليو إني دور شبعه ودفكو إي دورتان هقان كله وحاقو في عم وانا وحا إيتهاي إني بونتلان سميسو حدا كهرنا إي هرأي وقادسي لكن هنانك سيدة هبا أكس عضا برلمانك هبا قلاها وكلابا هبا جيرا شلكو دوشو كويدي هاي كالفادق قدام داية oo bisha juun hadda bilaabanayo koodiya hadii la gaaro october baarlamaanka mudiis waa dhaacday january 8/2024 madaxweynaha xilki waa ka dhacay marka waxa ii muuqda waa political vacuum ama faraq siyaasi ah faraq siyaasi ah marka uu yimaado waa meelaha colaada iyo isqabqabsiga iyo mushuha ay tahay Puntland waa dawlad farajayla wani institutionalistki doonimadi umada maystiro haddana goboladii gudoomiyashii gobolada iyo kuwii degmooyinka sharci 20 sano madaxweynaha dikhlato ku magacaaba dhinaca galmudug dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay baarlamaanka maamulkaasi ayaa wax ka bedel ku sameeyay xilhaynta hay'adaha baarlamaanka iyo fulinta maamulkaasi iyagoo madaxweynaha qorqor u kordhiyay muddo hal sano waxa jira siyaasiyiin ka soo jeeda galmudug oo aaminsan in muddo kordhintaasi ay sharci darro tahay iyo kuwa u arka in sanadkaasi loo baahnaa si loo dhameystiro howlo galmudug horyaalay wasiirkii hore ee warfaafinta galmudug axmed shiriic falagle ayaa ka mid ah dadka sanadkaasi la kordhiyo u arka mid loo baahnaa wax xilli kororsi oo dhaaimaana jirinin waxay ku socotaa si caad iyo maalgashad u socoto dowladda haatan jirta ayaa baarlamaanka haatan wuxuu u kordhiyey muddo sanada maya lama dhihi karo waa sanad ku darsiya waxaa la dhihi karaa waa sanad waxqabad loo jeedo waxa weeyaan madaxweynaha waxaa u hartay sanad caadiya sanadna waa sanadkaas lagu daray sababta loogu daray asaa looguma daray waxa lagu daray waxa loo baahnay in shaqo la qabto sanadka caadiga ah oo 4 sano ka dhiman iyo sanad kale oo lagu deeqaaniyo ayaa waxaa loogu talagalay in galmudug la gaarsiiyo qofyo si lamida galmudug ayaa baarlamaanka Hirshabeelle sanadkii 2020 wuxuu muddo kordhin u sameeyey muddo xileedkooda iyo tan madaxweynaha oo ay ku dareen hal sano iyagoo sabab uga dhigay inay isku soo beegmeen doorashadii federaalka iyo tan Hirshabeelle. Maxamed Cismaan Cabdi waa siyaasi ka soo jeeda Hirshabeelle kana faallooda arrimaha gobolka waxa uu waramay barnaamijka Iska VOA da. Inta aan hadda ka warqabo horta Hirshabeelle marka la leeyahay Hirshabeelle wuxuu soo martay laba teeram oo ah laba muddo xileed labada muddo xileed waxa iskaga kala dambeeyay Cali Cabdullaahi Cusubla oo ahaa madaxweynihii koobaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Maxamed Cabdi Waare oo asagana ahaa madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxayna isku ahaayeen hal teeram hal muddo xileed bay isku ahaayeen laba madaxweyne waad garan kartaa oo iskaga dabi martay hal muddo xileed oo aan wax ku darsiya aanan dareemin laakiin waxaa ku xigtay isla sanadkii madaxweynaha uu ka tagay Maxamed Dr. Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in isla markiiba markii lagu dhawaaqay madaxweynaha 19 November inay ahaadaan jeclahay oo isla markiiba bishii ku xigtay 19 November madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaaw la doortay bishii ku xigtayna waxay ku xisameen muddo kororsi hal sano ah walaa ama kaagi umadii oo dhan la noqotay aniga waxaan ka mid ahaa dadkii aadka ula aan fariiray maxaa yeelay muddoxileedku muddo kororsigu wuxuu keeni karaa kala tag koonfur galbeed muddoxileedka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku ekaa 19-kii bishii December ee sanadkii tagay cabsi lagu qabay muddo kororsi uu sameysto ayaa gobolka gelisay qalqal siyaasadeed oo markii dambashantii bishan Febraayo lagu xaliyey shir dib u heshiisiineed oo ka dhacay Baydhabo
waxaa lagu heshiiyey in muddada u dhaxaysa November 2023 ilaa December 2023 lasoo xulo xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dhinacyada ayaa ku heshiiyey in doorashada gudoonka golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024, taasoo ka dhigan in muddo-xileedka golayaasha Koonfur Galbeed iyana lagu kordhiyey sanad. Xildhibaan Cusmaan Buule waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxa uu aaminsan yahay in muddo kororsiga uu halis dhinaca ammaanka iyo dimuqraadiyadda ah geliyey Koonfur Galbeed. Wixii lagu heshiiyey wax ka baxsan waaye sideeda banaanba, marka ma fiicna waxyaalahan la yiraahdo muddo kororsiga ma fiicna. Waxaa un fiican sida dastuurka iyo xeer hoosaadku uu qorayo muddo-xileedkii lagu heshiiyey oo laisla ogolaa in oo lagu dhaqmo. Marka iyadoo un muddo kororsi loo socdo, dimuqraadiyaddana marka waxbay u dhimaysaa oo waxyaalihii lagu heshiiyey ayaa laga baxay. Marka taa macnaheed dimuqraadiyaddii laga baxay. Cabdi Cadow Axmed, gudoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed, ayaa ka digay muddo kororsiga iyo halista uu ku hayo dimuqraadiyadda. Aan u baahannahay waxaa waaye dimuqraadiyad dastuur oo aada loo ixtiraamo oo ka qayb qaata degenaanshaha, waxay keenaysaa in hayndaabkii dowladnimo laga baxo loo gudbo marka in rabitaan ashqaas la fuliyo, taasna de qofkii hadda 5 sano hadduu kan hadda jooga ka dhigana kan imanayaan 6 sano ka dhigaya, wixiina waxay noqonayaan wax foodo ah oo dowladnimada dhibaato ku ah. Waana runtii waa ka digaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baan runtii in maanta annagoo ah jiilkii dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo nidaam dhaxali lahaa in aan dhaxalno federalism cusub oo hadba qofkii markaas taladahay uu dhanku rabo u qaata. Waadna mahadsantihiin. Marka laga soo tago maamul goboleedyada, waxaa iyana Soomaaliya halis ku haya muddo kororsiyo farsamaysan iyo kuwo toosa ama doorashooyin waqtigooda kadib dhaca oo ay hormuud ka ahaayeen qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka. Waxaa ugu dambeeyey muddo kororsigii 2 sano ahaa ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay u kordhiyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu ku ekaa bishii February ee sanadkii 2021, balse uu markii dambe isla baarlamaankii ansixiyey uu nasaqay kadib markii uu aqalka sare diiday muran siyaasadeed iyo khilaaf ka dhashayna uu abuuray halis dhinaca ammaanka ah. Doktor Cabdi Cali Xasan waxa uu muddo dheer ka soo tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka soo mid noqday golayaashii xukuumadda ee Soomaaliya soo maray. Waxa uu barnaamijka Elayska uga warramay sababaha doorashooyinka dib u dhiga oo muddo kororsiyada horseeda Soomaaliya. Dhinacna waxaan oran karnaa way kala duwanaayeen. Dhinacna waxaan ka oran karnaa nimanka hogaamiyaasha dalka ururka ka noqda way ka midaysan yihiin. Horta dee waxa ugu weyn oo cilada ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya haysataa weli waxay tahay adduunka siyaasaddu waa xisbiyo ay ku dhisan tahay. Doorasho waxa ka shaqeeya oo in doorasho la galo abaabula oo shacabka abaabula xisbiyo waaye. Dowladda Soomaaliya laga bilaabo Sheikh Shariif ilaa hadda weli waa ku guuleysan lanahay horta inaan xisbiyo sameyno. Xataa haddaan sharciga xisbiyada sameynay, sharciga doorashada sameynay, waxaa moodaa madaxda ninka mar walba dalka ugu sarreeya asagaa shaati asaga leegu tolanayaa, asagaa raba inuu design garanayo maxaa la yidhaahdaa nooca doorashada ay noqonayso, nooca xisbi guuleysanayo ma ka fakarayo, nooca xisbi oo uu rabo inuu doorashada ku galo mar walba wuxuu ka fakarayaa nooca xisbi guuleysanayo si uu u ekaanayo inuu noqdo kii asaga hogaamiyaha ka ahaa. Waana garan karaysaa markii wax ubadan ka dhexeeya qof ama koox yar ay isku daydo inay ayagu shaati ay leeyihiin cabirkiisa ka dhigaan, caqabadaha ka hor imaanayo iyo doodaha ka hor imaanayo iyo eedeeraha ka hor imaanayo iyo dee in la gaarto mar walba in khalkhal uu galo xataa iyo wixii mar walba soo la yegleelaya ilaa 2000 in mar walba ay karka u saarato in la yidhaahdo 91 baa loo noqonayaa. Waxaa keenaya damaca hogaamiyaha, waxaa keenaya structureka ama qaabdhismeedka siyaasadeed adduunka uu u dhisan yahay ee doorashada lagu galo oo annaga aan weli noo dhisnayn oo xisbiyada ah. Arrimahaasoo isbiirsaday yaa ugu waaweyn aan oran karaa.
Cabdiqafaar Cabdi Wardeere waa aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, isla waxaan weydiiyey aragtiisa ku aadan muddo kursiga madaxda Soomaaliya. Horta sideedaba waxaad moodaa inay caado noqotay in madaxdu markay fariistaan oo muddo 4 sano ah la doorto ama 5 sano sida hadda meelaha qaarkood ay bilaabaan maalinta ay xafiiska fariistaan inay bilaabaan inay ku darsadaan. Oo ku darsashadu runtii waxa weeye 2 nooc weeye. Midna waxa weeye ku darsasho xoog ah oo uu jabinayo sharcigii lagu doortay ama 4 ama 5 sano oo uu sanad ama 2 uu bilaabayo inuu dhiraan dheriyo. Midna waxa weeye inuuba ka shaqeeyaba inuu dib u soo laabto oo waddankaba iyo wax kasta iyo shaqadii oo dhan uu ku koobo soo laabashadiisa. Marka runtii waxay jab weyn ku tahay horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo qof sharcigii loo doortay laftiisu jabinaya oo salba uga dhigayaba inuu sharcigii la rabay inuu dhowro iyo xeerkii bulshadu dhigatay uu bilaabayo maalintuu xafiiska fariisto inuu jabiyo. Marka caqabad weyn bay ku tahay dalka oo dhan, ama heer gobol ha ahaato ama heer federaal ha ahaato. Waa gartay marka tusaalooyin waaweyn oo lasoo qaadan karo oo caqabada ay arrimahaasi keeneen iyo dhibaatooyin ka dhashay oo aada xusi kartaa ma jiraan? Aad iyo aad waa ogeyd sanadii hore hadda federaalka markii la dooranayay waddankeenu si madaxweynaha federaalka loo bedelo 2 sano iyo bar 3 sano ma shaqeyn dalku. Xasilooni darrey keentay, is-aamin la-aad bay keentay, isaga sheekeynayna wixii xamar ka dhacay iyo colaadda iyo balaayaday abuurtay iyo masaakilka. Maamul goboleedyada waa sidoo kale weyn haddeeray ka socotay oo khatar ay gashay baydhabo aad la socotay meeshay gaartay. Waa tan dowladda hadda Puntland ay doorasho macbila oo asalkeedoo dhani uu yahay ku darsasho iyo soo laabasho oo aan sal kale lahayn ay hadda abaabulayso oo waddankii oo dhan ku wareerisay oo aan Puntland laga shaqayn. Waa ka warqabtaa Kismaayo iyo inaanba iyada layskaba dooranba. Marka ma aha waxaani in Soomaalidu ay inay sahalata maaha. Haddaynu rabno inaan dimuqraadiyad iyo horumar iyo iyo xasilooni iyo aynu hiigsano, waa in bal horta ninka u sareeya sharciga uu fahamsan yahay inuu isagu yahay kan dhowraya oo doorashadu ay tahay asalka heshiiska bulshada oo u yaala isaguna uu dhowro. Mana dhacdo, dadkuna aad bay runtii u sahladaan. Ma aha shakhsi kursiga ka degaya oo shakhsi kale fuulayo. Waa isfaham iyo heshiis bulshadu ay gashay inuu markaa ninkaasi ceeriyo oo sugaal laga rabaa. Ma aha inuu isagu maalintu xafiiska fariisto uu ka bilaabo inuu isagu ama sanad ku darsado ama 2 ama sideedaba uu soo laabtaba uusan shaqo kale qaban. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinaa inaan xiriir la sameynay madaxda dhammaan maamul goboleedyada aan kaga hadalnay barnaamijka si ay uga jawaabaan aragtidooda ku aadan muddo kororsiga, laakiin aysan noo suura gelin marka ugu horeysa oo ay fursaddu inoo saamaxdana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka ilayska v o eda. inkastoo ay siyaasaddu caqabado badan ku xiran yihiin Soomaaliya, ayaa ganacsiga gaarka ah ee Soomaaliya uu yahay mid ay ka muuqato adkaysi iyo hal abuur, iyadoo gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay ka jiraan fursado ganacsi iyo suuqyo ay Soomaaliya ka faa'iidi karto. waxaa horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ka mid ah inay ka shaqeysay caafimaadka hanaanka maamulka Soomaaliyadda oo muhiim u ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. waxay iska nadiifisay Soomaaliya deymihii uu ku lahaa Bangiga Horumarinta ee Afrika IMF iyo Bangiga Adduunkuna waxay dhimeen deyntii Soomaaliya oo ahayd 5.3 bilyan iyagoo ka dhigay 3.3 bilyan sanadkii 2020. Soomaaliya waxay heshiis la gaartay bishii March ee sanadkii 2020 Paris Club oo ah hay-ad ay ku buhoobeen deyn bixiyaasha. dhinaca amniga, dowladda Soomaaliya waxay dhul ballaaran ka qabsatay maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ay weli ku hayso dagaal xoogan oo ay dowladdu doonayso inay Al-Shabaab Soomaaliya kaga sifeyso. dadka ka faallooda siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya ayaa aaminsan dimuqraadiyadda oo dib u noqota iyo dhaqanka muddo kororsiga iyo xukun ku dhega oo sii xoogaysta Soomaaliya ay halis ku yihiin siyaxajinta guulaha ay ilaahay hadda gaartay Soomaaliya. intaas ayaan dhegeystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii ilayska v o eda ee toddobaadkan. idii u sego dhegeysiga barnaamijka waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna facebook. intaan barnaamij mid ka lamida ku kulmaynana, waa Maxamed Cali Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.